سبتنا لسوريا ميزانيتنا لسوريا هدي قراها الورد تقع عليه إن ما أفهم أقول لك بحض المرير قاعد أقول لك بحض المرور ونصف تقيمين عقب باريس دوران رسو قاضي هايدي الدستوري قاعد يتلقى رسو قاضي fadhigii maanta ee golaha wakiilada Soomaaliland uu shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Ahmed ayaa waxa uu fadhiga xildhibaanada ku furmay 29 xildhibaan kadib markii xildhibaanada ku doodayay inuu dhaqangal yahay xeerka furista ururada siyaasadu ay diideen inay ka soo qayb galaan fadhiga maanta ee golaha wakiilada gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Ahmed oo xildhibaanada koobka ka soo haadiray hadal u jeediyay waxa uu sheegay in maalinta birriya mudanayaasha golaha wakiiladu ay dood ku yeelan doonaan ay xeerka furista ururada ee madaxweynuhu dib ugu soo celiyay isla markaana mudanayaashu ay ku kala bixi doonaan cod sidoo kale gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif Ahmed waxa uu sheegay in duulaan siyaasadeed lagu soo qaaday aqalka golaha wakiilada taasi oo uu ku tilmaamay dastuur jabin wixii lagu kala arti duwaado in cirdii xaq u leh cid xaquuq leh cid ka qaali karta ma jirto hadday la talay sharci tahay cidii dacwo ka qabtaana waxaa jira maraajic ay u noqonno oo hawsha ay galaayo lagu xaliyo waxaan ugu baaqay xildhibaanka qof walba ee mashruuca la khilaafay waa marka koowaad marka labaad sida saxaafadda lala wareegay ma jirto cid golahan ka tirsan oo isku haysta ururma ha la furo iyo aan furin waxaa la isku hayaa procedureskii iyo amraayadii sharcaha aan u marno wax kasta oo golaayinaaga iyo u mari bayno labadaas la isku hayaa waxaanan aaminsanahay qof walba wuxuu san kartiba tobaas oo aanigu shaqay qaado wax gaara oo anigu ka gudoomiye ahaan iyo xubnahaasi gudoomka oo aanu wada fadhinay hadda hadda nooga baxay aanu isku waafaqsan nahay in la ilaaliyo golaha iyo midnimadiisa ayaa ugu dashadiisa xeerarkii lala soo gudbiyay madaxweynuhu waa kuwa suwacadii saxaafadana u qaybinaa koobiyadu talabixintii sharcigu ay caatahay waana u qaybinana saxaafada mawshinkii la keenay talabixintii suwacadaa saxaafadana waa u qaybinana wixii ka dambeeya oo xeerku ay ahayd in cod loo qaado kala baqnaasho cod lagu qaadi maayo waxaa si wadajir ah isugu imanaya oo ka wada hadlaya mudanayaasha golaha arrintuna ma taagnaa in ururo la furo iyo inaa la furo ururada furistooda sharcigaa jireeya sharcigaa loo maraya xeerka madaxweynuhu soo celiyay xuquuq dastuuriga uu leeyahay weeye habbaana loo raacaya xeer kastoo madaxweynaha ka soo noqdana waa in golaha loo keenaa dabadeedna ay golo cacaw ama ku diidaan ama ku aqbalaan markaasuu ka dhalan karaa xukumuu ka dhalan karaa laakiin qof ama ha noqdo wasiir ama ha noqdo xubin baarlamaan ama gudoomiye baarlamaan hanoqdo haddaan anigu halkaa istaago oo aa shir jacayl qabto wax saamayn sharci ah oo ay yeelanaysaa haba yaraatee ma jirto wax saamayn sharci yeelanaysaa wixii golahu isku raaco ama isku diido baa waxaa yeelanaysaa maxaa raday ictimaal qaabuhay yeelanaysaa marka mudanayaal abarintii ka joogta uga mahadnaya waxaa rajaynayaa inta kalena inay sharciga usoo noqdaa oo aanay dhicin in cid kastoo dabada ka leeyahaysa aanay golaha ku waxyeelayna berritooleen sabtida la sugaya miisaaniyadda la sugaya haddii golaha loo dhaqaameeyo in maanta qola ka baxdo mareerka qola ka baxdo gurur uusan shaqaynin waxaa ka baraysaa duulaan lagu soo qaaday hay-adihii dastuuriga ahaa ee dalka lagu soo qaaday cidda ka dambaysaa kala socod iyaduba ku waxla waxaan u malaynayaa cid gaara hawshaasi aanay saamayn doonin waa inu xilaya goluhu wixii golaha dhexdiisa dhib yaalana ayaa ka warhadaya dhinaca kale waxaa warbaahinta xarunta golaha wakiilada kula hadlay xildhibaanada ku doodayay inuu dhaqangel yahay xeerka furista ururada siyaasaddu isla markaana aanay suuragal iyo sharci toona ahayn in golaha wakiiladu ay ka doodaan xeer dhaqangelay
قدوميها قلها وكلدا عبد الرساء خليف أحمد أيه كويدا يين وقله وكلدا أفتوبته وصدى هذا القول جانا حير كلمةها إنه عبدوره أما وتشيو أما وقت وكلم يحل اللي بعندها أنا وحلك وحنون نمد إن نوشق إن شعب جيجي وحنقعد سنة قدوميها شر قدومك إن حير كل دقن قليه فافين الله وصمايو قدوميه عمرك يهرب الله كل ماي قدي ذي بسلاش كم تيجي مثلا يصير تبلك حبنو قدي ذي عص وحوش شيء إن حير كن كم مرمين إنه قلها قليه سبب هو قليه إنه حير عن صحي وقلها عن هرو وبحي ولا عن صحيه إنه دي بقص عليه والراد أروري دي بالرعوي أنا قلنا ذلك إن هرو وش قلنا دورينا هل كايس لما رئيس بقى فوتشي مرة دعيسه قلها أنا وين قلنا مركز اللي قصوا عليه حارد اللي قوة الشيء كور رئيسة أنا قوة حندونينا إن أنا ما أنت طريق هيك هل كايس وحاس صوب حي درين أورانا يا إن شر قدومك هي اللي ترياش الشرع أي أفتوبان قلها وموشين كيس إذا الشرع جاء هالو قد بيجي إلا بريو أو لغو بريو يدان أركتي سياسة ديد iyo la talinaa la taliya sharciye ba sidaa yi waxa weey goluhu cod buu ku kala baxaya xeer number 14 waa xeer dhaqan gala sida uu tilmaamayo qodobka 77aad farqadiisa lixaad waxa weey xirwasaadka golaha wakiilada qodobka 34aad farqadiisa 18aad ilaa qodobka 78aad dastuurka ayaa saacad uu tilmaamaya xaaladu golaha waligeen ma inaan arag intuu 3 sano inuu jirnay xaaladan kala dhacda waayo ma bidhi jirin aragtii sharci iyo dood sharci baan u qabnaa doodayadii sharci aan u qabnay cid naqan xisaan weyn waxaanu aragnay doodayadii sharci iyo dood siyaasadeed la barbar wado aragtida sharci laguma qancin karo ama laguma buri karo dood siyaasadeed oo jaban waxaanu aragnaa in waxa weeye golaha go'aanka u dambeeya golaha iyo qaraarada goluhu gaarayo waxa weeye anaga shacabka u dhaaranay waxaa soo baxay aragti ah in go'aanka u dambeeya golaha ay yeeshaan inama golaha jooga sharci yaqaan la yiraahdo oo waxa weeye xildhibaanadii la doortay kaba awood bataan oo waxa weeye wixii mooshinada sharciga ah iyo waxa weeye aragtiyaha sharciga aanu ka qabnay aanu keenno inaanu maqaxiyaha ku ogaano waxa laga yidhi inaan ku ogaano marka anagu shirgudoonkayaga waanu taageersanahay waan ma sharaf baan u rajaynaynaa laakiin waxaan leenahay sharciga waa loo siman yahay saddexdan xisbi lama wada lahayn ee qaylaya beelaha dariifyada haddaanu nahay waxaan rabnaa in ururada la furo ururadayada la soo baxno beesha dhexana in weliba nagu taageerto Ibrahim Joker CBA TV Hargeysa.